xaaladda abaarada ka sii daraysa ayaa in badan oo ka mid a dadka reer miyiga saameyn ku reebtay islamarkaana waayay dunyadii ay ku dul noolaayeen iyagoo miciin iyo gargaar soo biday tuulooyinka iyo gudaha degmada garada kuna soo xaraday iyagoo aan saaka la kulan dadkii ku badnaa ay soo xaraday islamarkaana nooga warbixiyay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin iyagoo ummadda muslimka ka codsaday inay gargaar bilaadanimo u fidiyaan dadkan oo ka hadlaya haatan xaaladda ay ku sugan yihiin waxay dhaheen sida waxaanu nahay dad soo hoyday oo xoolihii ka baxeen waxaanu nahay shan qoys oo midba meelka yimi isu yimi oo isku adigu ahaa dadka casabaad isku adigu awr waxaanu sidanaa kilaadhi qaar baa sidan caruurtii soo qaadi kari waayey oo tircinaya qaar baa godo la soo qaday qaar baan hallaba sidan alxamdulilah rabbicaalamiin ilaah baa iska leh waxaanu nahay dad ilaahay dartii u soo socday aan magaalada waxba kaga soo horeyn waxaanu sidan dhulka muslaanka joogo u kac waxaanu nahay dad noocaasa annaga iyo dar kaloo nala midiba abaarta soomaalilan haysataana midaanaan afsheegeen wiil sheegeen maqal oo laga sheekayn annaga sheekadayada soo gaadhin baana hesha adduunka wax muslimku noo kariyo mooyaanaan magaalada ku soo irkaday oo ninba nin ka liito inay noo gargaaraan adduunyadu way naga baxday qadha kontanaa ka siinoo laba rataanu lahayn waa naga baxday nin waan la cadilanahay buka oo xusla oo kontan jira waxaan ka codsanaynaa ilaahay baa wax bixiyay inay noo gargaaraan meelay ku nool yihiinba waayo sababtay tahay waxaanu ka cunno waanu ka weynay waxaanu biyo ka siisano waanu ka weynay waxaanu anfac ka siisano waanu ka weynay way sinaadeen mid mac way waayeen mid noolo kor loo qaato way waayeen mid maxaan ku dhalasii egto way waayeen dabadeetana waxaan noqotay meesha muuminiin iyo muslimiin ku dhowdahay ee walaalaha soomaalilan inaanu ku eeranno sidoo kale goobihii aan kula kulana dadkan ayaa iyaguna waxaa ku sugnaa maamulaha wasaaradda dibadejinta ila axmed caarshi iyo xildhibaan sahal dhako oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna dadkan tiro koobayay kana warbixiyay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin iyagoo ummadda muslimka ka codsada inay dadkan gargaar bilaadnimo fidiyaan isla markaana hoos u eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin waa arrintaas ka hadlayna hadalladooda waxaa ka mid ahaa ayaanu haddeer ayaamahanba haddaanu nahay maamulaha dibadejinta ee degmada garaadag aanu dejinaynay indhihii in dadkii aad iyo aad ay u soo barakaceen dadkii aagan deegaankan degmada garaadag yaalay maalinba maalinta ka dambaysana maalinta ugu yar tahay ilaa soddon qoys baanu furnaa marka waxaanu ka codsanaynaa jamhuuriyadda soomaalilan madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo guddida abaaraha heer qaran in ay dadkan si deg deg ah ay ula soo gaadhaan wixii ay ilaahay uga qoray ay cuni lahaayeen. Waxaan leenahay xaaladaas way kasii dartay, way kasii dartay, way sii sadex jibaarantay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa ilaahay unbaa saaray inuu naga saaro. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa dowladda guddida abaaraha heer qaran in xaaladda deegaanka ka jirta ay tahay xaalad, laakiin waxaan leenahay xaaladda halkan ka jirta waa xaalad biyo la-aaneed, cunto la-aaneed, xaalad halisa. Guddida heer qaran waxaan usii marinayaa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in gaadiid u dhaamiyo deegaankan dhulka arkaysaan eriyadu intuu dhulku leeyahay baaxaddiisu way weyn tahay. Maamada Sayre, TV-ga Qaranka, Garada.